الرحمن الرحيم دمان وان السلام يا دمان جماهير تاود الستيت حقو ديركا الدفاع قبل ذودا واحد كل سلام يا سلام تسلام كل سلام عليكم يجود هامبا ومضى رير أفضل ملك استوي دقيهين دافع عالم كمال ولا يكجوجان واحد مانتا إلهي مهدي ومان تاريخية مانتا بيشو تاي سجل كبيش سيدات الله بكوني يصدح يلا باتن قرشه إنه ما أنت وحوي سيدي قبل كنا أنا وصار لهاي النظام كان أسلم إنك سان وجي واحد نقول صار دعي حسوق نقالة حسوق نقن يم يحسوق سياسة حسوق نقن وجالس كني كده بورسي أو ما أنت ما ملك أسلم أي سقو قبل كيس إيمانا يا أي رصاص لشيك حتى وأديك سدين مركا تاسي نو ما أقبله إنه إن ما أنت النظام كوسيوس جرنا وحمل قاعد سنة إن أنا كده واقنو in awdal state oo gudaha waliba ka dhawaaqno dhamaan waxaan kala maaragtay hanbaliyo iyo bogaadin u diraya cid kasto oo hawsha naga qayb qaadatay ee waxaan kala waxa sheegaya xasuuqa maaragtay dhaqaale inagu dhacay dekada ma haysano airport ma haysano maaragtay infrastructure ka bayal dhaqaale ma jiraan marka waa inaan ashuurteena isnaa naga gurto 120 milyan sanadkii waa inaan gobolkeen waa gobol isku filan inaga waxaan qabsanayna way dhamaatay waqtigii baaratay maamul ama reer aw reer u dowladeeyay ee way dhamaatay waqtigii maaragtay marka anagu hadan golahi dhaxe ee awdal state ee gudahan ka dhawaaqnay ee waxa samaysanay gudiyo dal iyo dibadba jooga oo gudaha inta u badan ay ku sugan yihiin waxaan isla garanay in golaha dhaxe ay soo saaraan maanta in aan aniga oo Muqtar Cali Aadan ah ku dhawaaqo madaxweynaha awdal state in aan ahay ee taana maaragtay dii la yiraahdo press release-ka iyadna soo bixi doonta iyad ka arki doontaan golaha dhaxe oo iyagna marka ujeedada awdal state aanu aasaasnay waa waxa weeyaan waa sameynta jamaahirta awdal state waa inaan xoogiyo xeelad baa kaga horeyno nidaamka islam waa inaan ilaashanno territory-geega ee ka bilaama formulo yaadatu qabiilay halkinka oo suurta gelin doona inaan gaadno himiladeena si u dhisanno dawlad madax banaan oo awdal state of somalia hadda kadib dhicmayso in masiirkeena gada buurse ay reer kale u dabar fadhiistaan taas aan maaragtay qof kasta أو ku qancaya in dabadhi liftanba oo ka si shaqeyn doona ama maartay umada matali karana ma dhici doonto waxa rabnaa wiilka reer awdal iyo gabadha reer awdal inay cusii sharaf iyo karaamo ku noolaadaan khayraadkooga oo ku filan yahay marka anagu cidna duulimaad kuma nihin ee sanama wax leenahay ka baxa deegaanadeeda nooga baxa hadii kala xabad iyo xeelad boo inaga saareyna waliba waan gunnimo dagaalamayna een shan kooxood baan fariin u dirayaa fariinta kubad waa dhalinyarta waxaan leeyahay dagaalka hal la galo sida ugu dhaqsaha badan dagaalka hal loo galo dagaalkaasina waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dhiig iyo dhuuxin loo shubo gubinimo ku helmayno inaan maaragtay iska fafadhino een inaan maaragtay gunnimo ku noolaano boqolka sano soo socota maanta ayaan jaanis haysana waa inaan ku noolaano gubinimo waa inaan ku noolaanaa cisi iyo sharaf waa inaan dadka qeyrkeena la kaftanaa 18 gobol ee Soomaaliya waxaanay gobolka ugu xildhibaanada badan leh maanta Soomaaliya meesha siyaasadda laga karkariyo banaankan ku joognaa mana dhici doonto mar dambe ee fariinta labaad diray waa haweenaha haweenaha gadabuursi waa dad waa dumar markasta ee sharaf iyo cisi naga mudan waa dadka ugu qiimaha badan ee ku jira ummada Soomaaliyeed waan hubaa dal iyo dibad bay inay halka ka meel fiican ka gali doonaan inay ciidanka uga garab istaagi doonaan saanad iyo wax jeeda ee saad iyo biyo iyo baadba haweenka kale ee iyagana la hadlayo waa hablaha nursing-ka waa inaad halganka diyaar u noqotaan oo dadkiina dhaawaca ku soo dhaawacma dagaalada waa inaad badbaadisaan iyo qoryaha dhaqaatiirta nursing-ka fariintayda saddexaad waa qurbajoogta waxaanu leenahay waa inaad dhaqaale inagu hurtaan maadaama kuwii guduhu ay xurayaan dhiigooga iyo dhuuxooga ay shubayaan iniguna waa inaad dhaqaalaha aada soo shubtaan oo ummadina garab istaagtaan waxba qaban mayso wax kale oo lagu mashquulo maanta waxaan nileenahay waa inaad dhaqaale iyo beesha caalamka iyo international community-ga iyo maaragtay UN-ka meel walba aad qadiyadeena awdal state meel sare aad gaarsiisaan fariinta kale aan u dirayo maaragtay horgallada waxaan leeyahay jamaahiirtu waxay go'aan ka gaadhay wallahi wa billahi oo ku dhaaranaysa in horgal kasto la arko ay maaragtay gacan bir ah ku qaban doonaan heer ay gaarsiin doonaan in xitaa nolosha la dhaafiyo horgalku waa garacuna maaragtay horgalkuna waa nin danaha nidaamka SNM ka shaqeynaya marnaba
مسيرك جذبورسي كما شقيني كان وإن عقاب كما دم بس أي كجارد جماهير تاودي ستيت وين كجارد دونتان وحنا دع دون وض أرك دونتان فرينت الشناد أنا ودريو فر إس إس خاتمة ستيت هم بالي عين الله هي دولة بتكون دواقتين وتقولي ستين حرير بين قد حيا مت سياسة ديت يا مت ماركتي نين ماركتي ميلتري با وانا كود شقين دونا يمكن مال فعن بين نمر يعني ان شاء الله وانا سو وضا بوقن دونا هاولا بضان ما وضا قبسن دونا رئيس وحن لاهي قرح جيس وحن لاهي هل قلت هالكا كودا قولي قبن نيمة مال فعن بض مرنسان ما انتا يسانا ووقتي وقل لي ذاتي وانا كقولي سن دونا جماهير تا قرح جيس اما ماركتي قعن اللي باح مفمن وحن لاهي بورتا كسور دا داعي نيونا بربوريا نظام كان وحويان إريبوردا يكابياشا دقالها وإنات كقبستان أنقونا وحن ربنا إن لو يعد إلا يقبيلي أن حرانو إن حوقي دي حيلد دي دينا وانو هاي سنة دلن يرتيدون وديار وحن قبق قبيدا كسو قبق قبينا يا دوان قلين تميلاها عيدا مدى اتكا دوان قلين ليسين إن شاء الله وإن لسو وداقي دونا هاديات بدو ما تسنتيهين بوغا قارانو سمين دونا عدكستنا حسو ديارا هاتو gobolka awdaleen maanta ku suganahay waxay adeyn u tahay in aan gobolkayga xoreysanayno talaabooyin ciqaab aan waan marin doonaa aad iyo aad baan u mahadsantihiin guuliyo gobnimada